maamulka Jubaland ayaa baaq u diray madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kadib kulan golaha wasiirada ee maamulka Jubaland ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayaa waxaa aad looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen amniga deegaanada Jubaland, howlgallada socda, iyo arrimaha siyaasadda dalka. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa la iskula soo qaaday shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee dhexmaray madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe iyo xubno ka socday beesha caalamka oo hogaaminaya wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan. Jubaland waxa ay sheegtay in waxyaabo badan oo dalka horumar u horseedi kara ay isla soo qaadeen xubnihii beesha caalamka ee la kulmay madaxweynaha Jubaland, si gaarana arrimaha doorashooyinka, amniga, iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka dalka ayay tilmaameen in lagu lafaguray. Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta ee Jubaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka Jubaland uu baaq u diray dowladda Soomaaliya oo ku aadan ilaalinta shuruucda dalka u yaalla, gaar ahaan dastuurka iyo in laga shaqeeyo siyaasad wanaaga. Qaybtaasi kadib waxaa iyana warbixinna soo jeediyey wasaaradda dastuurka, maxaa la yiraahdaa, dastuurka iyo federaalismka. Waxaa ka hadlay wasiirka, wasiir Cumar, iyo wasiir dowlaha Axmed Cabdiraxmaan, waxayna ka hadleen qaababka ay u socdaan. Waxaa warbixinna laga bixiyey shirkii beesha caalamka iyo ka dhacay halkan ee afarta qodob laga hadlayey. Golahu waxay si aada u soo dhaweeyeen shirkii halkan ka dhacay Jubaland iyo beesha caalamku ay ku kulmeen, oo lagaga hadlayey afartii qodob uu ka mid ahaa dhammaystirka dastuurka, uu ka mid ahaa ammaanka, uu ka mid ahaa doorashooyinka soo socda, ay ka mid ahayd maxaa la yidhaahday diin cafintii soo socotay, iyana afartaa qodobna si waafiya oo warbaahintana looga sheegay. Waxaa si gaara maanta loo xusay oo loo qaadaa dhigay afarta qodob aasaaskiisu inuu yahay dastuurka. Haddii dastuurka aan si guda weyn loo gelin oo si wada jira loo gelin oo si wanaagsan oo mideysan aan loo gelin, inaynan waxba ka soo baxaynin qodobada kale. Madaxweynuhuna uu ku tagtaagsaday arrintaasi, ayna u gudbiyeen beesha caalamka. Waxay golaha ku ayadeen madaxweynaha oo ku raaceen in dastuurku uu yahay aasaaska koowaad. Aan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqaynaa beesha caalamka, in xoogga la saaro dastuurku inuu yahay isha xallinta dhibaatooyinka Soomaaliya oo dhan. Marka waxaa go'aan lagu gaaray in dastuurka si guda weyn loo galo si loo xalliyo dhammaan arrimaha kale, oo uu noqdo isagu gundhig uu noqdo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii shirar kala duwan uga soo qayb galay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre waxaa maanta uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib socdaal uu ku soo tagay dalalka Qatar iyo sidoo kale Switzerland. Ra'iisul wasaaraha ayaa socdaalkiisa waxa uu ka bilaabay dalka Qatar, waxaana uu joogay 14-ka bishan ilaa iyo 15-kii December, waxaana uu markaasi magaalada Dooxa uga qayb galay shirka madasha Dooxa Forum, waxaana uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay horumarka Soomaaliya ka jira iyo sidoo kale doorka ganacsatada ee markaasi dib u dhiska dalka ay ku leeyihiin. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa intii uu Dooxa uu joogay waxa uu ka qayb galay madasha Dooxa, waxaana uu kulamo uu la qaatay dhigiisa dalka Qatar iyo sidoo kale xogeyaha maaliyadda ee dalka Mareykanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa 16-kii December lagu soo dhaweeyey magaalada Geneva ee Switzerland, iyadoo 17-ka ilaa iyo 18-ka isla bishaana waxa uu markaasi uu ka qayb galay madasha qaxootiga adduunka oo markii ugu horreysay sanadkan la qabtay, waxaana uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda qaxootiga adduunka iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay in la iskaashado, la iskana kaashado horumarinta nolosha qaxootiga. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre ayaa intii uu joogay Geneva waxa uu kulamo uu la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee qaybta maamulka bankiga adduunka oo uu kala hadlay arrimo la xiriira deyn cafinta Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa sheegtay in la isku furayo wicitaanada shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Anshuur, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ka hadlay shirkadaha isgaarsiinta iyo waliba sida ay muhiimka u tahay in la isku furo khadadkooda wicitaanada. Wasiirku waxa uu sheegay in ay jiraan wadahadallo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadaha dhexmaray oo ku aadanaa sida la isku furi lahaa khadadka wicitaanada telefoonada maadaama shirkaduhu haatan aanay isu wici karin. Waxa uu sheegay in markaasi ay aqbaleen, hase ahaatee uu sheegay inay jiraan caqabado dhinaca farsamada iyo sidoo kale dhaqaalaha oo markaasi imaanaya haddii la isku furo shirkadaha. Hase yeeshee, waxa uu sheegay dhammaantood caqabadahaas inay jiraan in la xallinayo, isla markaana ay ogol yihiin shirkaduhu in la isku furo wicitaanada dhinaca isgaarsiinta ee shirkadaha dalka ka jira. Taas ayuu sheegay in xukuumadda federaalku laftirkeedu ay ku dadaali doonto sida ugu dhaqsiyaha badanna shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan lafo isku furan oo nambarada shirkadaha oo dhan ay isku wici karaan. Waa waajib in shirkadaha isku xirmaan, waa waajib in macaamiisha ay helaan hal sim card inay ku wada hadlaan. Waxaana dhigaya qodobka 49aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka, waana qodob muhiima oo in la hirgeliyan u baahan. Waxaan laakiin ognahay shirkadaha horta dhammaantood cid diidan inay isku xirmaan ma jirto, laakiin marka laysku xirmayo waxay u baahan tahay farsamo ahaan iyo dhaqaale ayaa la isweydaarsanaa in maartay habkii dhaqaalaha loo ku kala qaadan lahaayeen. Horey laba jeero hore ayay shirkadaha isku dayeen keligood in maartay isku xirmaan, labadiina waa fashilmeen. Waxayna u fashilmeen in aysan jirin sharci adag ama barnaamij adag oo u yaalla oo waxyaabaha farsamo ahaan iyo dhaqaal ahaan maartay ku kala badbaadaan. Marka annagu ka faa'iidaysanayno fashilkii hore inaysan nagu dhicin, ayaa waxaan u sameynay xeer hoosaadyadii sharcigaad 49aad maartay lagu dhaqangelin lahaa. Waxaynu u gudbinay shirkadihii, talooyinkooda ayay kusoo dareen, waxaynu la tashi furan aynu la sameynay bulshada dhammaan. Intaas way ka soo gudubtay, waxaynu u diranay sidii sharciga uu qodobkaas uu qabo shirkadaha iyaga marka inay ka wada hadlaan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan inay noola yimaadaan haddii ay ku heshii waayaan hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa go'aan ka gaarayso. Shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira ayaa waxa aanay lahayn wicitaano toos oo shirkaduhu ay isu wici karaan lambaradooda, waxaana markaasi jirtay in dhowr jeer horey ay isku wici jireen, hase ahaatee caqabado iyo sidoo kale soo kala dhexgalay ay markaasi dhinaca isgaarsiinta iyo sidoo kale wicitaanada shirkaduhu ay kala goosteen. Hase yeeshee, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in markaasi ay ku dadaali doonto sidii shirkadahan ay wicitaano markaasi dhexdooda ah ay u sameyn lahaayeen, isla markaana shacabka caqabadaha haysta looga saari lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq u diray odayaasha dhaqanka, isagoona markaasi ka dalbaday in ay ahlusunnah ay ilaaliso 20 xildhibaan. Cabdi Maxamed Sibri, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay caqabadihii laga soo maray gudaha waa gudagalka arrimaha doorashooyinka ee maamulka galmudug, isagoo baaq u diray odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha galmudug. Waxa uu tilmaamay in markaasi la xalliyo dhammaan tabashooyinkii ay qabeen dadka reer galmudug ee ku aadanaa dhismaha maamulka, isaga oo sheegay in markaasi waddo dheer loo soo maray 20 xildhibaan ee la siiyey ururka Ahlusunna Waljamaaca, lana ogeysiiyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale gudahaan beesha caalamka. Odayaasha dhaqanka oo uu la hadlayey ayuu caddeeyey in looga fadhiyo dhaqangelinta heshiiskii dhismaha galmudug, gaar ahaana xildhibaanada la siiyey dhinaca Ahlusunna oo laga soo maray caqabado badan, welina odayaasha looga baahan yahay in ay ilaaliyaan qoondadaasi. Muddo kooban oo lasoo dhaafay arrin yaroo u baahnaa runtii in la xaliyaa jiray. Yar haddii la yidhaahdo waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isyidhahdaan maxaa yar loo yar, bal qof walba adigu cabirkaaga saaro, laakiin waxbaa jiray. Ayagana waa laga gudbay, waxay kusoo gebagabowday in Ahlusunna Waljamaaca tabashadoodii la xaliyo, saldhigeeduna yahay in dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya oo dhan oo la ogeysiiyey beesha caalamkood door ka qaadatay goobjoogna u ah, way idinku fiirsanaynaa waana idinla ogaanaynaa tiri 20 xildhibaan in la siiyey Ahlusunna Waljamaaca. 20-kaas xildhibaan dhaqanka sharafta leh oo caawa meeshaan fadhiyaan hadda ka hor
ayadoo 35 aan idiri warhadaan qoladan aadno annagoo aan qaabku naga runsanayno isla soconna waxaan doonaan ka heli karnaa waana ila ahayd runtii 20-kaas xildhibaan taariikhdii galmudug soo martay oo ayadoo la dhisay oo madaxweyne leh oo madaxtooye leh oo baarlamaan leh oo golo wasiire leh haddana qayb uun ka mid a deegaankii galmudug ay maamul gaara lahayd hadda ka horna heshiis hore ka jiray arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo magaalada dhuusamareebe ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug la filayo in dhowaan ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha ee galmudug waxaana shalay oo khamiis ahayd guddiga farsamada ee maamulo samaynta galmudug ay soo saareen habraaca doorashada ee maamulka galmudug waxaana markaasi odayaasha dhaqanku weli ay ku mashquulsan yihiin arrimaha la xidhiira soo xulista xildhibaanada baarlamaanka galmuduga dhinaca kalena isla guddiga farsamada maamulo samaynta galmudug ayaa waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo qoondada haweenka ee baarlamaanka cusub ee maamulkaas kadib markii la xereeyey inta badan odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug ayaa guddigu waxa ay markaasi odayaasha dhaqanka ay ku wargeliyeen inay muhiim tahay ilaalinta qoondada la siiyey haweenka maadaama ay sheegeen haweenku inay lafdhabar u yihiin arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca kale ee bulshada gudoomiyaha guddiga farsamada maamulo samaynta galmudug oo isagu ka hadlay munaasabad xalay ka dhacday magaalada dhuusamare oo odayaasha dhaqanka wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiguba ay kula hadlayeen waxa ay ku ammaaneen kaalinta odayaasha dhaqanka ee markaasi ku aadan qaabka soo xulista xildhibaanada iyo sidoo kale qaabka markaasi ay kaga qayb qaadanayaan khilaafaadka jira hase yeeshee guddigu waxa ay ugu baaqeen odayaasha inay ilaaliyaan doorka iyo sidoo kale qoondada haweenka maadaama ay sheegeen in markaasi haweenka looga baahan yahay in ay ka soo muuqdaan siyaasadda galmudug taasi oo markaasi loo baahan yahay odayaashuna inay fuliyaan arrimaha la xidhiira ilaalinta qoondada haweenka ahmiyad leh maadaama odayaashii saxiixayaasha ahaa ee soo xuli lahaa xildhibaanada galmudug badankood halkan ay joogaan waxaan rabnaa inaan u sheegno guddi ahaan in ay aqbalaan ummadda soomaaliyeed waa ummad islaam ah oo ehel iyo walaalooda ah sida aad la socotaanna dumarka soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin dhammaan mujtamacan ayay lafdhabar u yihiin kumanaba sii jirtaba sidii dagaalada u dhaceenna lafdhabarku way sii dhaafeen macnaha lafdhabar iyo madax iyo maskax ayay bulshada soomaaliyeed meel kasii joogaan ay u yihiin sidaas daraaddeed waxaan odayaasha u sheegaynaa kana codsanaynaa in ay soo buuxiyaan ayna keenaan kootadii dumarka loogu talagalay ee ahayd 130 annaguna aan diyaar u nahay inaan maaragtay ciddii aan raacin shuruucdaas aan waafaji doono sida habraaca uu yahay u degan habxulista baarlamaanka galmudug